kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xogaha dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degel kasta. Xogtani waxaan idinku soo gudbin doonaa xiisadda dagaal ee sii kululaatay ee Ruushka iyo Ukrain, dagaal aan waxba la isu reeban oo dhex maray Ruushka iyo Ukrain, iyo Ruushka oo burburisay hubki ugu badnaa iyo raadaro Mareykanku uu leeyahay, iyo Ukrain oo gantaalo ku burburisay ciidamadeedii maxaabiista ahaa ee Ruushku u hayay, iyo Ruushka oo sabab la yaab leh ku soo bandhigay sababta Ukrain ay u bartilmaameedsatay ciidankani, iyo hadhaadiga gantaalka Shiinaha ee dunida walaaca ku abuuray oo dhulka ku soo dhacay, iyo xogo kale ayaan idinku daahroogi doonaa xogtani. Aan ku bilownaa dagaalka Ruushka iyo Ukrain, waxaa ruxay qaraxyo. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen tareen military oo ay la socdeen kuuta ka tirsan ciidamada Ukrain oo ku sugnaa gobolka Donetsk ee bariga. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in gantaalada ritada dheer ay ku garacday tareeno military oo ay leedahay Ukrain, iyadoo dishay in ka badan 140 qof oo badan ciidamada hubaysan ee Ukrain. Waxayna intaa ku dartay Ruushku in ciidamadeedu ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee noocood yahay MiG-29 oo ay leedahay dalka Ukrain, oo ay dheer tahay burburka laba ka mid ah nidaamyada ee hubka madaaficda iyo gantaalada ee Mareykanku u siiyay Ukrain oo ah M777. Sidoo kale waxay xaqiijisay Ruushku inay dishay ugu yaraantii 60 askari oo Ukraina gobolka Kharkiv iyo Donetsk dagaal iyo duqeymo culus oo ka dhacay, waxaana ay beegsatay laba raadar oo Mareykanku ku leeyahay oo yaalay Donetsk iyo Kherson. Dhanka kale, shaqaalaha guud ee Ukrain ayaa xaqiijiyay in madaaficda iyo duqeymaha Ruushka ay la beegsadeen 14 goobood oo military iyo goobo rayda oo ku yaalla gobolka Kharkiv. Ciidamada Ukrain ayaa sidoo kale sheegay inay dileen in ka badan 100 askari oo Ruushka ah dagaalo qaraar oo ka dhacay gobolka Mykolaiv iyo Kherson ee koonfurta, iyadoo ay intaa ku dartay in iska horumaadyadu ay weli ka socdaan jiidaha ee Mykolaiv. Intaa waxaa dheer, war qoraala oo ka soo baxay Ukrain ayaa lagu sheegay in Ukrain ay burburisay 4 saldhig oo ciidan iyo 12 baqaar ee sanadaha hubka ee Ruushka oo yaalay goobo kala dugani oo ku yaalla koonfurta. Howlgallada baahsan ee ciidamada Ukrain, taliska koonfurta ciidamada Ukrain ayaa sidoo kale sheegay in gaadiidka tareenada ee Kherson ee sii mara wabiga Dnipro guud ahaantii ay jartay Ukrain, taas oo sii gadoomin karta ciidamada Ruushka ee galbeedka wabiga jooga saadka Krimiya ee la haysto iyo bariga. Qiyaasaha saraakiisha difaaca iyo sardoonka Ingiriiska oo ah mid ka mid ah wadaaga ugu muhiimsan ee reer galbeedka ee taageeray Ukrain ayaa muujiyay in ciidamada Ruushka ay dhibaato kala kulmeen sii wadista awooddooda dagaalka ee Ukrain. Ukrain waxay isticmaashay hababka gantaalada ritada dheer ee ka heshay reer galbeedka si ay si ba'ani ugu burburiso 3 buundo oo mara wabiga Dnipro toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo gacdoomisay Kherson siday sheegeen saraakiisha difaaca ee Britain. Waxayna ka tageen ciidamada Ruushka ee ku sugan dhanka galbeed ee wabiga, kuwaas oo u nugul halis kaga timaada ciidamada Ukrain. Xog cusubi oo sirdoona sabtidii wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in Ruushka uu dhisay 2 buundooyin gobolka Kherson si loo helo beddelka buundooyinkani ee la jaray oo waxyeelo ay u geysteen weerarada ee Ukrain. Oleksii waa la taliya madaxweynaha Ukrain ayaa sheegay in qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Ruushka oo ku sugnaa gobollada waqooyi bari ee Ukrain ay u rareen dhowr jiidood dhanka koonfurta ee dalkaasi, iyadoo ay socdaan iska horumaadyo ballaarani. Waxaa kale oo la taliya madaxweynaha Ukrain uu sheegay in la filayo ciidamada Ruushka inay diyaar u yihiin waji cusub oo dagaala oo ay ka furaan koonfurta Ukrain ilaa iyo 5 Agoosto. Ukrain iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday eedeymo culus oo la xidhiidha
تغيي كدعدي حرول لغو هايو محابيستا يوكرين وكوتا لا دونيسكي وزارة الدفاع روشك ايا حقيج ساي إن دماشادو اكور دافتي كنتو دماشا هالكا تدبات إنساد حكالنا اكودا وعمين وفييكا وزارة الدفاع روشك ايا شاقي إن مسولية بوحدة اسياسة داد دنبيادا يحسوقا ام حابيستا يوكرين سيدخسا او قادي دون مدحولا يوكرين فلدمير سلانيسكي ندم كيسا دنبيلا يو واشنطن كدك باريطانك روشك وحيشاقين إن عيد بدا يوكرين أيدو قيان حبسكاني ويكوشيرين حملاكا ترسن كوتاد أوسيف يغو استعماليا قانتالة مريكو كوسيي يوكرين AM 142 وزارة الدفاع روشكا أيا حدي كودا واقضي إن سرسمع أيو عسونتي خبرا مدح بنان وكسو على قرميدا مدوبي يالان غيب تعاس سي باريطان أيو سميان توقين تاني لغو قادي حروتا لغو هايو محابيستا ee jamhuuriyadda dadka ee Donetsk Roshko wuxuu sheegay in sababta Ukraine u bartilmaameedsatay maxabiistan ay tahay in si ula kaca loo burburiyo maadaama ay sheegtay in ay ku jireen xubnaha OSCE oo ay bixinayeen markhaati fur oo ku saabsan dambiyada dagaalka ee suurtagalka ah ee ay geysteen intii dagaalku socday maamulka Kiev ayaa sidoo kale si sax ah u ogaa halka lagu hayo maxabiista OSCE sida darteed waxay ugu talagashay Ukraine inay san bixin dambiyada ay geysteen ay sheegtay Roshko iyada si ka duwan Ukraine wadaaga ugu weyn ee Washington ay isku degdegin inay ku eedeyso qaraxan Moscow ma hayo macluumaad nagu filan oo si aqal gala aan uga hadalno dhacdadani Karabi afiyaga golaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa u sheegay saxafiyinta kayf ayaa beenisay إذا ما هني يلا شاكتي إن مدافع دروشكا أي برتلماميد صدين حبسكني سيأي قريان دن بيادو دا أي نسوحن والأغمان محابيست هالكا كوشرا يوكرين يسبتدي وحي عمباري سي تلابويك روشكا إيا إني دلدليان تقليها ندا أوسيف أما سيدوكالي أيو قيستان حسوق باهساني كوتاد أوسيف أيا كوتويك روشكو كوتل مامي إني يهين كوتوي ناسيين si adagna ula dagaalamay doono qaladaanta ee Ukraine ayaa timi markii Ruushku uu sheegay dagaalyahanada oo si fahmiday in la toogto xitaa maaha in la toogto oo kaliya balse in la daldalo oo la dilo waxay mudan yihiin badal dhaba Ruushka ayaa tiri dhankiisa madaxa shaqalaha ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay Ruushku uu yahay argagixiso qarniga 20aad oo ku shaacin kara heer diblomaasiyadeed in dadku ay mudan yihiin in la daldalo mas'uuliyadda weerarkani waxay u badan tahay inay tahay mid adag in la xaqiijiyo cid qaadanaysa mas'uuliyaddeeda Ruushka iyo Ukraine iyadoo aan la helin ilo madax bannaan sida sheegeen qurbixinada Ukraine dadka dhintay ayaa ahaa maxaabiis la qabtay kadib markii dagaal ba'ani uu ka dhacay dhismaha birta ee Osif Stel ee tagada magaalada Mirbol oo badnaa dagaalyahanada ee OSCE ciidanka OSCE iyo cutubyo kale oo Ukraine ayaa difaacayay xarunta birta ah muddo 3 bilood ku dhow waxana ugu dambeyntii ay soo dhiibeen Ruushka bishii May kadib weerarkan kala joogs lahayn oo Ruushku uu ku soo qaaday dhulka badda iyo ciirka ciidamo fara badani oo u dhashay dalka Ukraine ayaa loo taxabay habsi oo ku yaala deganada Ruushka uu maamulo ee Donetsk tan iyo markii uu bilowday duulaanka military ee Ukraine sida ku cad heshiiska Geneva maxabiista dagaalada furan looma maxkamadeeyo in si sharci ah ay uga qayb qaateen colaadaha dhanka kale qayb weyn oo ka mid ah gantaalada Shiinaha ee Elon Musk 5B ayaa dib ugu soo dhacay jawiga dhulka ee badweynta Hindiya wuxuuna soo afjarayaa joogistiisa ee hawada oo muran dhalisay US Space.com ayaa xaqiijiyay dib soo dhicidda gantaalka jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn dunidu ay u hadalaysay wuxuuna dulmaray badweynta Hindiya xarunta caalamiga ah ee cirbixiyeenada ayaa sheegtay in burburka gantaalka Shiinaha uu ku dhacay bariga badweynta Hindiya kadib markii uu qaylo dhaan ka abuuray qaar ka mid ah wadamada caalamka oo sheegay inuu ku dhici karo
كوبه دد كوبدانيين كرسي هوريس وزاره ارمه دبدا اشينا اي شكت ان بيجين ايسدو اولا سوتو حالديكا غنتالكا تا اوس وين يرينيسا صورتغلمدا وخيلده كدلان كرتا بربركيسا.